marka taqwada ilaahay waxaan noo kaalmaynay iimaanka anagu hadba inta uu leegyahay subxaanahu wa tacaala. gadaal aan iskugu soo noqonno, yaanu riyaa naga noqonin diintu, iyadoon riyaa ahayn jahlina haysa darteeda, yaanan noqonin dadaan waxba ku kasbanin iimaanka aan sheeganayna, dadaan waxba ku kasbanin yaanan noqonin. ilaahay aan usoo noqono subxaanahu wa tacaala. marka xasanaadna wuu leeyahay, oo carabku waa leeyahay xasanaad, sayi-aadna wuu leeyahay. qofka keliya oo ka badbaadi kara sayi-aadkiisa xasanaadkiisana heli kara waa qofka ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala. marka inaan ilaahay uga baqna carabkanaga, taasi waajib u tahay. ilaahay qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala in badan ayuu ku caddeeyey qadiyada ayada. waxaan usoo noqonaynaa marka taqwada faa'iidada ay leedahay waa maxay. taqwada faa'iidada ay leedahay waxa weeyaan ilaahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala. yaani haddii qofka la yidhahda ilaahay ka baq, oo farjigiisa uu ilaahay uga baqo, oo gacantiisa ilaahay uga baqo, oo uu ishiisa ilaahay uga baqo, oo carabkiisa ilaahay uga baqo, oo calooshiisa ilaahay uga baqo, oo dhegtiisa ilaahay uga baqo, ilaahay xasanaad buu siinaya subxaanahu wa tacaala. soo socota ilaahay wuxuu siinayaa waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. qofku hadduu ilaahay ka baqo, qof kasta oo annaga naga mid waa dhibaatooyin, dhibaata ay haysata, xanuun baa ay haysata, ilaahay inaan u sheegana way ashaku cala allah. marka ilaahay inaan u sheegana waajib nagu ah. marka qofkii ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, ilaahay makhraj buu u samayn, iriduu ka baxu ilaahay u samaynaya subxaanahu wa tacaala. ilaahay isagaa xaqan qur-aankiisa ku yidhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuquhu min xayu laa yaxtasib waman yatawakkal cala allahi fahuwa xasbuhu, buu yidhi ilaahi subxaanahu wa tacaala. ina allaha baaligu amri qad jacala allahu likulli shayin qadiraa. ilaahay taasuu ku yidhi awalan. marka taqwa allaahi waa makhraju lmu'min weeyaan. taqwa allaahi makhrajka qofka mu'minka markay dhibaato iyo diiq uu dareemo uu ku baxsado weeyaan. saasuu oran jiray cumar ibn alkhataab, ilaahay inaanu iga aqbalaynin baryaha taashaki iigama jira, buu inuu ilaahay iga aqbalayo. laakiin mushkiladdu waxay iga haysataa, buu yidhi, inaan soo xasuusta, buu yidhi hadda jeraale. marka qofku inuu ilaahay ka baqo, ilaahayna oo baryo, makhraj bay u tahay dhibaatada adduunka haysata iyo tan aakhar, labadaba makhraj bay uga tahay. waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan, taas waa mid. waxay makhraj ugu tahay oo qofka mu'minka uu raadinaya, taas waa qadiyad ilaahay uu ka xaliyo ciriiriga uu dareemayey, makhraj buu ilaahay u siinin. marka ilaahay inuu qofku ku dhawaado waa lagama maarmaan. makhraj kale waxay u tahay qofku markii uu dembi sameeyo, dembi baan ku dhacnaahoo dariiq daqiiqadii walba dembi baan ku dhacaynaa, waayo bashar baa nahadi jiraane. laakiin dembigaasi ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tiri kara. qofkii ilaahay ka baqo, ilaahay ka tiraa subxaanahu wa tacaala. marka ilaahay wuxuu leeyahay waman yattaqi illaaha yukaffir canhu sayi-aatihi, ruuxii ilaahay ka baqa, ilaahay gafafyaalkiisa asagaa tiroo qariya subxaanahu wa tacaala. bani aadamna ma sii karo oo nooma nama dhaafin karo